دام قوبي هي دواعري تلاقوهاي صندوق هذا وحي علي مقالة دقمة قرية علي مقالة دقمة قرية علي أيو علي وأيدت كيس كدي وانقلي لكن دور شوي كوحي له هاي صندوق وأنا قوبي هلا ميجا هلا ما عضيه هو سيما ده دقمة قرية علي ومقالة رتي اللي جي هالجن كوس سلطان قدام يحرز على حاجة حسب ما سيف عارف تيوم قرن يريد dal yaradii marka halganka ku jirtay kamid aha dagaalada badan ee eriyada ka dhacay waxay kamid ahayd goobahi maadaama wadadana ay furreyd aad ay isugu haleeli jiray marka hore mar sharax ku soo dhawow dabaysha isbitaal doonka ee dalka ka socota magaaladani waxaan rajaynaynaa horena waan ugu hawlgalay aniga iyo xirsi dhamaan shacab weynaha reer gaatama mudaniya marwaba maqaamka sayley waxaan idin ku salaamayaa صلاة الإسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن سيد الله يديش شقي وفت دنا عن هجامين إنه هو هجامين يوم شرح عبد الرحمن محمد عبد الله عرّ يوم قدومي حرص على حاجة حصل. وشيت كان وصعنا وحوي وعي قليل وعي قليل سيد الله يسدي وقليلها وحي كارك وكلمة يوحي قان قاري يوحي ورقد هروه يستيبة. يكو كجو تما سيد الله وجهه قليلها بان وصعني ما ها كان بين إيو أولا السياسية دي وكان قادشو وحاول لين لاي مر والبار بذي كبرا رجلين وكان كقاتل قادة طوال إذي فيلايا لكن إنت هرنين كفا إذا إستا أياما هري وآيو سامي قيبسيقا قوبالا دا يدق مويك يتيو لأيوكو وحي كوحو كان قادشادا هدي ما شارع لهلو هدي ديقل لهلو وحي كوحو ليه تولو والباويحي إسكدي وانقليي أيه كوحو bariga galbeed way tartamayaan tuulo tuulo way la tartamaysa gobol gobol uu la tartamaya waxa lagu tartamaya waa baabulaashka ku nool sida isu diiwaan galeen kaarka u qaataan magaaladan gaatama dadkan ugu soo dhaweeyay ee reer gaatama ma hadsan yihiin aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa soo dhaweyntiina iyo sharaftiina sidaa la sheegayna safarkeygu wuxuu quseeyay diiwaan gelinta inaanu u kuurgalo inaanu dhiiri gelino inaanu xog ka helo wacyi gelino sidoo kale arrintaasaan u soconnay oo socodkeyga muhiimaddiisu ahayd waxaanu soo maray gobollada dalka oo dhan waxaanu ahaa dhisanayd soolo aanu qayb ka mid a sii maray laakiinse dhammaystirkeeda aanu soo marayno socodkeygu saasuu ahaa haddii la ka dhigayo marka idinkana sidaa la sheegay fariinta aanu leenahay waxa weeye isdiiwaan geliya meel kastoo aad ka gaari karaysaan kaadhkii isdiiwaan geliya insha allahu tacaala shacabiga magaalada gaatama rag iyo dumarba iyo dhallinyaraba madaxda dhaqanka iyo cuqaasha waayeelka iyo culimada asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu waa idin mahadnaqaynaa halkan waxaa laga sheegay munayir iyo guddoomiyuhuba inaad berigii horena cod wanaagsanna siiseen welina marti baa dhahay taasi waa taas laakiin maanta ololo ubaa naanimaan waxaan u nimi inaanu idinkala qayb qaadanno wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyaasha waxaanu idin soo jeedinaynaa sidaan ugu soo jeedinay shacbiga soomaaliland meel kastaanu tagnayba inay isdiiwaangelisaan saa la sheegay waa la koobay sanaaduuqdii dadka lagu diiwaangelinayay shacbi badan baa ay ka fog yihiin oo ku dhibaatooday laakiin waxaan idinka codsanay inaad dul qaadataan oo halkay yaallaan ugu tagtaan isna diiwaangelisaan si aa u heshaan xuquuqdiinna inaad codaysaan waasbiirkiisu fiican saaxiiba adkeeshay sama maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xil ma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa